ah xisbiga nabad iyo nolol xildhibaanada ugu miisaanka culus ee dawladda haatan jirta federaalka Soomaaliyeed kamidka ah ayaa maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya laba qodob ku taagtaagsatay qodobka ah dadka fataada ay ku dhufteen ee Soomaaliyeed oo iyagu matalaan haday yihiin baarlamaanka Soomaaliyeed in ay kula xisaabtamaan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed wax gaarsiinta shacabka dhibaateysan in aan la gacan bidhaynin sareedo hadalkeedu waxa uu ku soo beegmayaa iyagoo xildhibaano fara badan ay aad ugu doodeen gaarsiinta macaawinada iyo gargaarka goobaha fataadaha ay ku dhifteen sida gobollada Mainland iyo gobollada aan Mainland ahaynba gobolka Bakool gobolka Gedo gobolka Jubbooy Jubbada Hoose Jubbada Dhexe gobolka Bay iyo Shabeellada Hoose oo dhibaatada ugu badan iyo Hiiraanba iyo Shabeellada Dhexe ay soo gaareen fataadihii hadaba xildhibaan sareedo waxay tilmaantay waa in dhamaanteen aan baxnaa meel walba oo wax la gaarsiinayna waa in aan lagu daynin xukuumadda waa in xildhibaanadu ay raacaan waa in madaxweynuhu meel walba ciidamo uu ku daadiyo isla markaasna dhamaanteen aan u dhaqaaqno meelaha dadka wax la gaarsiinayo si aan u marqaatiyeyno oo gacan toogaalaysi iyo gacan bidixayn iyo musuqmaasuq iyo waageynay oo been ah iyadoo la leexsanayo ama la iibsanayo macaawinada aanay dhicin waxaa ka muuqanaya xildhibaan sareeda Maxamed Cabdalle dareen wadaniyadeed ayaa ka muuqda qofka xildhibaanka ah wuxuu matalayaa gobolka uu ka soo jeedo iyo guud ahaan Soomaali labadaasi ayuu isku matalayaa bacdama dalku yahay federaal kitaabkana xildhibaanadu waxay u mareen dhaarta in ay daacad u noqonayaan dadka dalka iyo shacabka iyo waliba diinta wixii ka hor imaanaya in ay la dagaalamaan si kastoo ay ahaataba xildhibaan sareedu waxay carab adag ku sheegtay in macaawinada dadka la gaarsiinayo tahay in ay raaci doonaan xukuumadda geesta kale xildhibaan sareeda Maxamed Cabdalle ayaa waxay difaacday dastuurka federaalka Soomaaliyeed isla markaana waxay si weyn uga hortimaaday dadka jabinaya dastuurka Soomaaliyeed kuna gafaya dadka ku hadla afka mayga ah maygaasoo ku qoran dastuurka sareedu waxay tilmaantay dadka maalin walba ay tiri baan dhilaha dadka mar walba u gafaya dadka afka mayga ku hadla waxay sheegtay in dadka mayga ku hadla ay yihiin dadka dowladnimada Soomaaliya lambar 1 ay ku tiirsan tahay isla markaana ay yihiin dadka quudiya Soomaalida kale Ilaahay baa wax quudiya ee dhanka wax soo saarka xildhibaan sareedo waxay u sheegtay dadka ku gafaya dadka ku hadla afka mayga ah baarlamaanka dheh ama baarlamaan biyaysan ahaanine waxay u sheegtay in sida ay tiri eray ahaan lafdiga aan soo qaadano waxay tiri dalkan waxaa iskale qofka sanka weyn ee mayga ku hadlaya iyo qofka sanka yar ee mayga ku hadlaya isaga ayaana shalay toole idin quudiyey aaga Baraawe Baraawe waa caasimadda state-ka Mainland Shabeellada Hoose ku taala aaga Baraawe waa meeshii shalay la idinku quudinayay adinkoo gaajaysan oo dhibaataysan taariikhdaasi ay ula jeedo marka laga yimaado gumaystii hortii 1977-kii waxaa YouTube-ka laga heli karaa in dadka Soomaaliyeed ee markayse waqooyiga abaarta ay ku dhufatay hadday qabiil yihiin maxaa ay wada yihiin oo isaaq iyo daarood ay isugu jiraan iyo hawiye lagu soo dhaweeyay dhulka Digil iyo Mirifle meeshaasna lagu quudiyay malka abaal dhac in lagu ahaado ama abaal daran lagu noqdo dadka iyaga ah sax ma ahan bay tilmaantay waxayna ku boorisay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta war in la iska daayo edeb darrooyinka noocaasi isla markaana dalkan la wada difaaco qaranimadiisi loogu istaago waa la wada leeyahay waxba anigoona sidaa u turjumin labada qodob ee xildhibaanada qiimaha iyo qaayaha qarada weyn
سرياده محمد عبد الله ولوغو خصوصته ان اي دفاعدي مدحويني هره اي سوماليا محمد عبد الله فرماجو مركي بارلمانكا خلدبانمده لو دارينهي عبد الرحمن عبد الشكور او ويرر كو قاداي فرماجو مركاسي اي لوغو خصوصته اي تري مدحويني ورابياشان اي سوكونين اي سو دوو سرياده محمد عبد الله او كسو جيدا ديغل اي مريفلي قوميه مايلان ayaa waxaa lagu yaqaan runsheegis wadaniyad hal adeyg iyo waliba ma arkayse macnihi geesinimo ay baarlamaanka hortiisii la soo istaagto yaani waxa ay qabto shacabka Soomaaliyeedna ay doonayaan hadaba wariyanan idin ku daalinin waxaan idin sii deyn doonaa xildhibaanadan qiimiga badan sareeda maxamed abdalle hadalkii ay ka jeedisay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed nala dhageysta madaxweynaha meesha ciidan geey jubada xiliidan ku daadi gado ku daadi xuduudada saaxir anagana waa baxayna dadkii aan quudino hadaan aniga inaan la hadlo ma wasiir arma gudaha la hadlaani asaa kowka ah waxa gudaha ka dhaco hay'adan waxa way hay'ad yar waxay naga taraysa malaha meel hal qof aadi kara malaha meel hal qof u dhaqaaqi kara malaha وأنا أقول لك أن المعمول هي أيضاً هي قرنبة وبندقة سندقة لوبسة. وحاولت الصومالي يقول لك أن قبل ما هي مصيبة قرنبة. مصيبة قرنبة هي أيضاً قرنبة لوبسة. دقم هي بلاي من هذا القرش يسمعها. وفي هذا بيجانا أي مرايا مدة هذا صدر سنة باب أني كجرين. marka meel waxa la leeyahay al-shabaab haysto meel waxa la leeyahay mid taqaana reer hebelowad degan waxaan wax oo qarannimo ma aha waxaa la rabaa waxaan kala markay dhacaan adduunyada loo qeyl dhaansado wax buundo dhiso marka ugu horeysa horta habaar dhamaantiisu waa waxa la dhahay waa dhimo marka ugu horeysa meesha in la nabadeeyo horta oo ciidan baahidan ka jawaabo la helo wixii la daadinayo dadka siinayo wabiida gudbinaa ama doonka ku gudbiyo oo meel kasta meesha ku aadan diyaarada loogu daadiyo laakiin masiibo qaran in degmaa inta uga hadalna qaladay nagu tahay waxaa waa masiibo qaran waxaa la rabaa qarannimo in lagu wajaho ciidan la geeyay meeshaas gobolka jubbada dhexe 30 sano cid ka warqabta malaha 16 sano kasoo wareegtay cabdullaahi markuu ka deg ilaa hadda qof og ma laha dadkii degayay eber waay waa dhamaadeen wixii ku harayna waxaa waaye kuwa hadda la sheegayo oo wiilkan dhahay way ku soo carareen dadka laga soo cararay naftooda horta waxay ku noolaadaan ma rabaano kuwa cararay kuwa laga soo cararay mise bani aadan le maaha meeshaas timir laf baa ku jirto dhibaatada meeshaas ka socota waxaa waaye barakicin qofna haysta soomaali joogo oo dowlada eblaay la dhaho oo nagu soo duushi ma laha annagaas haysano ee waxaan qarna inta loo wajaho meelaha ciidan la geeyo dadka wax soo saarka waa wax saan loo galay soomaaliya oo dhan waxaa laga quudinayaa banaanka baraaw ayada qaxooti ah abaarta dabadheer haddaay nina inta soo istaago wuxuu dhahay ninkan wuxuu ku hadlayay ma aqaan dadkan waa dadkii idin quudinaya wax soo saarka lahay dowladnimadana iska lahaay oo luuqadaas ku hadlaay oo dalxiisyada lahaay oo badda lahaay oo webiida lahaay inaa aflagaadaysaan soomaaliya waayo waxaa waaye qalada aa ku jirtisa dowlad ku noqonayna haddaas aflagaadayno ninkaas sanka weyn oo maayada ku hadlaay oo sanka dhuguna maayada ku hadlaay soomaali dowladnimadeedii deegaanadeeda iskale sideed gobol u degaa maay inta kalan tobanay digtaa anaa maanta runta idiin sheegaaye ma aha baarlamaanka dhexdiisa in aan isku aflagaadayno oo qowmiyadaana caloolxumo lagu dhido aan qarannimo ka shaqayno go waxaan aniga aan leeyahay arrintan hay-addan aniga maba aqaani yar kale inta loo soo maqaayo iyadoo wasiir aan ogaay waa laga soo wadaa meel kale la geeyey maanta arkay wiilkan wax oo ka tari kara male waxabayaan lala xisaabtamay wiilkaas madaxweynaha qaranka ciidan ha ku daadiyay meel walba qaranna ma aan wajahan annaga xildhibaanada baxayno meel kasta wax la geynayaan xildhibaano isku dhafa aadaan oo wax ka qaybinaan ma aha waxaan hadda waxaan wax yaryar ma aha buundo male meesha xeerta doomo loogu gudbo ciidan dabaal yaqaan oo ciidamada badda loo soo tababaray ee la geeyay rabtaa waxeerta kumaandos inay tagto oo dadka dilaya tisho waxaan qarannimaa loogu wajahayaa diyaaradana lagu daadinayaa ciidamo qaran ixi dhibaano qaran inay ku baxaan waay
وحين قصيصا قرني بذا وزير قرنا جذا كبرلو أتو إلهي مدحوينا برايم منستر دولة دوينا شو هو تقطع مسيرة قرن مركي ده هذا سدي قرقر كأبار بدت كلوس متربي عدد كان الحماين لوس متربي مال كستو أصلا كم من البيع سوسبا بوا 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 أول هاي وأوجيته قبل كبكال ما وبي كيالا أول يسبي فريستن وعكس وبي أكتلاع هذا بيع مراي أو إلهي هذا كقول قلاي سنا أم لين بيع بي مال لسود داي وما بي داي ما أحب بي داي مال لسود داي فيها تاسنا مركز إلى قرن نمذ إذا شيء غير كم تاعي ودمذ وبيه مرايان إيه ودمذ درس كأ بيها قل كأقف كل يسهرن كرم لها والله هو ذا تقمع حتى وأنا ضد سو الدين كرو تاس إذا دنا قابل سنين أنا لا دور تياب أو حكي كيني كرو وحن ولا لي على مصيبة دعدي مصيبة ده سهل وجهه قرن نمنا هلا وجهه ماذا هو إن ماش إيدن جي جبدة رح إيدن كود دعدي جد كود دعدي حدود الساحر أنا جانا وابحينا ذك أنقذنا مال هالقف آدي كرملها مال هالقف أطقاق كرملها وأنا نكو جهنا معمول إيا إذن إيا قرنما وبندوي كاسي دكت لوبسا معمول إيا إذن إيا قرن إنا نكو جهنا واي هاي أدان لعنيقا إنا الله لما وستيك أرما قدها الله لعني أسا كوك إيه وحق قدها كدعو هاي أدان وحاوي هاي أذير وحي نغتاري اسمالها إيك جوجين إيك شاد إيك جوجين مالا كي بيار وحو دارين كرتاو داري سو إنتا سيك شاير اللي ما سرد مرة ركاة وانا كبح يعني مرة قدو ميرا لها ماي سو قبا قبا كسا على وحان كو قبا قبا إنايا إن قرن لما رنتان لو